bsmillaahi wakafa assalaamuullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba o aada ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southend media co-oporation oo mar walba aad ka heshaan wararka dhexdhexaadnimada ku saleysan siyaasada sare sabeyneysa ee geeska afrika cawada waxaanu diiradda saari doonaa cunuqabateynta hubka soomaaliya ayaanu fiirin doonaa balse laakiin wararka villa soomaaliya ayaanu ka horumari doonaa codka aad dhegaysateen waa muwaadiniin soomaaliyeed oo cabanaya cibarka sabaen aakhirka jiraa ay ka midka tahay in dhaawacyadii soobe ku dhaawacmay la yiri waa laydin daweynayaa dibada waa dibaddana waa loo qaadayaa dadkii dhaawacyadoodu intay dhinteen haddana la leeyahay xataa xibnihii qaar baa lagala baxay maydkiina afar kun oo dollar baa laydinka rabaa dadkuna ay yihiin dad masaakiin ah oo xoogsato ah oo ma arkayse iska tabar yar ama dan yar ay cabanayaan oo yleeyihiin shaashadaha intay is hor keeneen war dawladda soomaaliya madaxweynaha ugu horeeya afar kun oo dollar annaga mayd aan ka bixina ma hayno anaba annagaaba qadayna marka horta codka aad dhagaysateen waa kaas waana wax la yaab leh in ma arkayse masaakiinta sidaasi loo galo dawladduna ay tiraahdo guddi baan dhisnay oo dadka u gurmada oo dhaqaalo uruuriya magaalada muqdishow jidadka dadkii ku ganacsanayay way ka kala carareen bakaaraha iyo suuqyada kale u kala carareen amni daro daraaddeed degmada kaxda ee gobolka banaadir saakay ilaa iyo duhuradii howl baa ka socotay qaraxyadii hadda kahor meesha la geliyey ayaa bajaajyo ay u qeybinayeen dowladda damujadiid qaraxyadaasoo lagu fasaxaayo magaalada muqdisho qaybo kala duwan si magaalada dad badan ay u dhammaadaan amni darradana mar walba ay usii badnaato ay taagnaato shaqadaasi ayay hayeen maantay mahad salaad iyo tiimkiisii kaxda hadda ka hor baan tilmaannay in baabuur qaraxya ah lasoo geliyey aaggaasi baabuurtii qaraxyada ahaa ee meeshaasi lagu dejiyey ayaa la qeybinayay bajaajiyo ayaa u badnaa shaqadaasi maanta way socotay magaaladana waa lagu soo fasaxay villa soomaaliya xalay madaxweynaha soomaaliya intuusan istaagga ka dhicin ka hor casho ayuu sameeyey cashadaasi wuxuu ku casuumay guddoomiyyaasha baarlamaanka iyo ku-xigeennadiisii sida cabdixaashi sida guddoomiye aadan madoobe u dhashay mayland sida abshirow sida sacdiya ayuu ku casuumay laakiin guddoomiye aadan madoobe wuu diiday wuuna u gooyey cashada waxaa soo xaadiray sacdiye oo cadraysan iyo cabdixaashi oo isaguna aanu faraxsanayn iyo abshirow oo koono farhiistay cashadii lasoo gurayna ma aysan cunin haddaba maantay xasan sheekh maxamuud horta madaxweynaha xanuunkiisi dhicitaanka qaab ahaan marka aan sawirno dadku ileen qaar inaysan weli aada u ogeyn baa laga yaabaa ilaahay ha caafiyo xanuunka madaxweynaha waxaa weeye urinisimkii aan sheegi jirnay ninkan si kooban baa loogu soo boodaa waa uu dhacaa dhaqaatiirtiisu way daba joogtaa cirbadaa macnihi la duraa haddana cabbaar kadib uu soo naaxi haddana macnihi isagoo tabar daran buu socon karaa marka maantay mar kale haddana qade ayuu sameeyey wuxuu casuumay guddoomiyaasha cabdi xaashi oo dir u dhashay ninkan la yidhaahdo abshirow oo biyomaal dir u dhashay sacdiye xaaji samatar oo u dhalatay beeshanaad carab saalax aadan madobe u dhashay mayland guddoomiyaha barlamanka way diideen kadadiisi way ka diideen xaajada markay meesha mareyso aadan madobe ayuu la hadlay xasan sheekh maxamuud wuxuu ku yidhi lacagtii labada milyan iyo barka ahayd waxaan taaganahay lix milyan inaan ka dhigo saddex milyan waxaan dhihi lahaa laba laba milyan saddexdiina u qaata u kala qaata aniga mooshinkaan halaiga wareejiyo aniga hala i dhaafo sidaasuu yidhi madaxweynaha soomaaliya guddoomiyaha baarlamankana wuxuu yidhi ma ogolin lacagtaasi waa ay yad dhahay waan diidnay ma dhinia lacagtu way yar tahay buu yidhi toban milyan ayay hadda gorgortanka toban millyan buu maraya marka meeshaasi haddiin laxan yar er aan saarno baarlamankii waa saa ay kacsan yihiin cawada waxaa -le. shir leh aadan madoobe iyo xassan sheekh ayaa shir leh shir gooni ah ayay galayaan cawada labadooda xassan sheekh maxamuud wuxuu rabaa haddii lix milyan laga diiday toban milyan inuu dhiibo si mooshinka looga wareejiyo iyadoo aadan madoobe uu u sheegaayo aadanow aniga ha lay nabadgeliyo adigana nabadgal laakiin aadan madoobe haddii lacagtaasi ay qaataan ogow la nabad gelin maayo baarlamankana nabadgelin maayaan xasanna nabadgelin maayo oo ha dhow waxay isugu tegi doonaa baarlamanka iyadoo loo adeegsan doono سعدية يا أبشرو حسن الدين عيسى وكجراء عيو هذا مذوبي لعك تحسسي في عنو عالفندون ولا تران ترين دونه أنا وحنا أوجه هاي مرك هذا مذوبي إنه آت وبسج عليه إنه جعان أذجيه إنه ضمع دمع ضمع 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 ثمان مليون هذيل لا تصي sacdiye maanta waraa kasoo fakaday waxay tirhi aadan madoobe waa ka shakisannahay annagu ballantii inuu ka baxaa ayaan ka baqaynaa aadan ballan ma le aaduu isu gedgeddiyay haddana aadan madoobe inaad ogaataan wa soomaalida inay ogaato waana ninkaasi aadka u jecel beesada marka saa awgeed aadan madoobe waxaan u sheegaynaa kalluunka maaragtay malayga waxaa la yidhaahdaa hunguri weyni ayuu shabaq ugu dhacaa sababtana waxaa weye maqaalinta waxaa loo geliyaa hilib yaraa loo geliyaa cunuu isleeyahay isagaa la cunaa aadan madoobe ha ogaado lacagtaasi hadduu qaato aan is dhaafno inaan lagu dhaafi doonin in isaga loo soo socdo ha dhowdii hadda aadan madoobe wuxuu yidrhi lacagta abshirow iyo sacdiyo lacagta waa qaadasho mooshinkana waa wadaynaa adeer waxaasi lagaa akrisan maayo hadda ma kuu sheega beesadaas haddaa qaadatid mooshinkaasi baarlamankan la rabo in la laayo aad rabtid inaad ma arkaysa xasan janis aa siisid xasanna adigu kow ku ridaayaa baarlamankana mooshinka hadda xasan ay ka keeneen abshirow iyo sacdiyay u dhiibi doonaan ko adaa lagu ridaaya markaas kadib aa xasan la ridi doonaa horta aadan madooba taas inuu ogaada muhiim waay isagay jirtaa marka cawada shir bay leeyihin waa imaa sirihii marka xassan sheekh maxamuud iyo mahad salaad waa laga hayaa siro culus baa laga hayaa mahad salaadna gooni baa looga hayaa xasanna waa laga hayaa waxyaabaha ay ku hadlaayeenna waa waxyaaba dembiye dagaal mahad salaad siiba isagoo macnehii qaraxyo fududaynaya oo macnehii niman salebana hala laayo uu leeyahay ganacsato badan waxaasoo dhan baa la hayaa haddii aan laga qalaynin xassan sheekh maxamuudna waxyaabo waxaasi ka daran ayaa la hayaa saacadihii ugu dambeeyey iyo sirab fara badan oo etoobiya ka yimaaday maha talaad lasoo gudbiyey waxaasoo dhan oo laisu geeyayna meel la yidhahdo turkiga ولوجو جري تلو مسوكا لربي دونان مسوى اسكوس او داري دونان حسن شيخ ولما تجي ومدى صومالي هل مدان ربعين عم برو مدى هوينا صومالي مو قال يربى لجسو داي اسوى ارتريا او درايا رالي جرين هدى سوى اشان اسوى دينينا وحي تاي مدى كيكا داسي كليب كاسي يرka كليم يو او دري مدى هوينا صومالي ارتريا mise macnihii muuqaalka waa uu dheer yahay ilaan muuqaalkan muuqaal lasoo jaray inuu yahay baa ka muuqata hadallo fara badan oo madaxweynaha uu sheegay oo ma arkaysa macnihihii xan ay ku jirto waa lasoo gooyey waxyaabaha uu lamatagayna waxaa weey markii muuqaalkan uu arkay intii kale ee maqnayd in lasoo dayn doono markuu ogaaduu matagay marka meeshaan wayse ma dhowrna dee haddii uu tugtamaaya turkiga macnehe lacage in udiri waa laga yaabaa dee haddaan laga joojin waxa weeye bahar sitiin bay ku jiraan xassan sheekh maxamuud iyo mahad salaad oo hadlaayo ma aragteen muuqaalkaasi marka lasoo bandhigay kadib ha sheegin waaya meeshaasi waa la dhiiqaysan yahay ceeb allah asturo ayaan maqli jiray walaalayaal horta madaxweynaha soomaaliya iyo mahad salaad filinkooda hadda waa la jarjarayaa turkiga meel kamid a lagu jarjarayaa uu dheri yahay saleebaan ha la laayo ganacsato ha la baabi'iyo ganacsatada macnayhe xoolooda aan la wareegno argagixisada aan ku shaabadayno aan dhacno dadka wax lasoo koobi kara maan xataa aadan madoobaha kursiga aan ka tuurnaa ku jirta waxa ma hambaynin waay villa soomaaliya waxaa taalla haddana macallinka lugeeyo inay dhahaan shalay xasan sheekh wuxuu yidhi kaniinigii aan cabbay xataa ninkaasi wuu sheegay inaan matagay wuu sheegay xasana dhahaya madaxweynaha soomaaliya macalinka lugeeyo inaan matagay buu sheegay odowaa wixii na dhex maray buu sheegay war ninkaan ninka warka u gudbinaya daljir waayuu yidhi haddana daljir qoliyahaan daljir laleeyahay أبشر بقاري يفقي نمان كان هبر قدر أيام معلن كان لغاية لا شقيقية هذا نسي ده سالين وحي استاف له حر حرو أو معرك شقالي ما دحتو يدا معلن كان لغاية تلفون كود لجر هذه يبع هذا ندل جر أيام معلن كان لغاية عاوسة أيام لسود الجيب إلى الصومالية مرك يجا يسكون مكان ها والله سالي بويرهم في يدارو وحي هلا بايا هو شيء دمان وحي وحبا وحبا ترى سالي دمان أنا كده